aynu ku bilowna barnaamijka ee TPLF ayaa ku eedeysay ciidanka Eritrea inay xasuuq weyn u geysteen labadii maalmood ee ugu dambeeyay markaasi dadka Tigreega, waxaana ay sheegeen maamulka TPLF in ka badan 100 qof in ay markaasi ciidanka Eritrea ka jareen oo ay dileen markaasi dadkaasi oo abaylayeen dad Tigree ah oo waliba shicib ah. Waxay sidoo kale sheegeen haatan in ay ciidanka Eritrea si bareeda ay u wadaan markaasi in ay curyaamiyeen hanaanka hubka dhigista ee haatan ay wadaan xoogaga Tigreegu ee ay hubkooda ku soo xareynayaan una gudbinayaan dhinaca iyo marka xukuumadda Ethiopia. Waxaana ay sheegeen marka in ay jidgooyooyin sameynayaan ciidanka Eritrea oo marka ciidamada hubkooda doonaya inay soo xareeyaan ay haatan carqaladayn ku sameynayaan. Dhinaca kale, waxaa jirta haatan in ka jawaabtay Eritrea mar dhaway toole ee haddaasi ay u soo jeedisay TPLF, waxaana maamulka Eritrea ay sheegeen oo gaashaanka ay ku dhufteen oo yidhaahdeen waa waxba kama jiraan eedaasi ay TPLF haatan u soo jeedisay. Waxaa la sheegay in ay TPLF ay doonayaan buu yidhaahdeen marmarsiyo markaasi ay marmarsiyo u sameeyaan inaanay hubkooga soo wada xareynin, iyadoo maalinta sabtida ah loo ballansan yahay in dhammaan hubka ay haysato TPLF ee culus oo dhan marka ay ku soo wareejiso gacanta markaasi xukuumadda Ethiopia. Hordhacii ugu horreeyay ee markaasi hubkii ay TPLF soo gudbisay ayaa laba maalmood ka hor dhacay, laakiinse waxaa lagu ballansan yahay maalinta sabtida ah in markaasi ay TPLF soo wareejiso dhammaan hubka culus ee ay hayso, sida uu xaqiijiyay markaasi safiirka Ethiopia u fadhiya Kenya Baja Dabale, kaasi oo sheegay marka in maalinta sabtida lagu ballansan yahay gebi ahaanba marka hubka xooggan ee haysata TPLF inay ku soo wareejiso gacanta xukuumadda Ethiopia si markaa loo dardargeliyay buu yidhi oo loo dhaqaajiyo heshiiskii nabadda ee ay kala saxeexdeen xukuumadda Ethiopia iyo TPLF ee markaa South Africa lagu heshiiyey. Waxaana sida oo kale jirta haatan in guddi isku dhaaf ah oo ka socota dhinaca xukuumadda Ethiopia iyo marka xoogga Tigreega ama TPLF ay haatan ku kulmeen markii ugu horreysay muddo 2 sano ah magaalada Shire. Waxaana la sheegay in markaa haatan ay hogaaminayaan generaalada ciidanka moogta federaalka Ethiopia generaalka Birhanu Juula iyo marka tadhase wareeda oo ah generaalka TPLF oo labadooduba marka yihiin gudiga farsamo madaxda marka hubka dhigista iyo qaabilsan ee nidaamka moogta loo hirgelinayo hubka dhigista TPLF sameynayso. Waxaana markaasi shirkan haatan ka socda magaalada Shire oo waxaana la sheegay in haatan ay isku afkarteen in nidaamka hubka dhigista sida ugu wacan loo hirgeliyo. Dadka siyaasadda falaqaya waxay sheegayaan in haatan ay u eeg tahay in heshiiskii nabadda ee lagu gaaray South Africa TPLF iyo xukuumadda Ethiopia ay gaadheen uu haatan dhaqan galay oo markaasi uu midhadhal u eeg yahay inuu noqonayo mid lagu guuleystay. Haddaba heshiiskan oo ay dabada ka riixayeen Maraykanka iyo Midowga Afrika iyo qaramada midoobay ayaa waxa uu markaasi dood badan ka dhaliyay oo culays xoogga lagu saaray, gaar ahaan xukuumadda Ethiopia oo isku arkaysay markaasi iyagu in ay ka awood rooraadeen ama ay jabiyeenba xoogaga Tigreega. Sidaa darteed labada maamul ama labada dowladood ee Ethiopia iyo Eritrea labadu waxay ku doodayeen ilaa iyo la soo qabqabanaya markaasi mas-uuliyiintii TPLF inaan markaasi dagaalka la joojiyo aan ahayn, laakiin cadaadis xoogan oo kaga yimid dhinaca qaramada midoobay iyo dhinaca Mareykanka dartii ayay markaasi go'aankaasi ay ku gaadhay Ethiopia. Haddaba maanta waxaa fooda istaray marka oo kulmay xoogayaha qaramada midoobay Antonio Guterres iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo markii uu horeysay iyaguna kulmay tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay marka Tigreegu. Waxaana hadda noqday dood kulul oo ay madaxa isku dareen labada markaasi mas-uul. Ethiopia ayaa aad ugu careysan marka tallaabooyinka ay qaaday qaramada midoobay ee marka ay cadaadiska ku saartay ama ay u soo raacdayba siday u arkaan maamulka Ethiopia dhinaca reer galbeedka. Intii hore oo dhan qaramada midoobay waxa ay markaasi sheegaysa inay dhex ka tahay oo aan iyadu shuqul ku lahayn markaasi waxa ka socda Ethiopia afaaro markaasi dowladda Ethiopia gudaheedana ay tahay ay ku doodayeen, oo marka dhinaca Ruushka iyo China ayaa markaasi dhinacooga ay taabacsareedba la oran karaa qaramada midoobay. Laakiinse bilihii ugu dambeeyay waxay qaramada midoobay qaaday tubta dhinaca markaasi cadaadiska lagu saarayo Ethiopia xukuumaddu in ay markaasi hanaanka wadahadalka iyo nabadda marka lagu soo dabaalo
dagaalka markaas ka dhixiyay xukuumadda Itoobiya iyo Tigreeda. Hadal labada masuul ayaa haatan dood kulul ay ku dhex socotaa, waxaana la sheegay markaas in la jeexjeexayo eedaha u dhinaca walba dhinaca kale u jeedinayo. Waa hagaag dhinaca kale aynu nimaadna. Hadaba dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaa haatan waxaa la sheegayaa in ay ku bilaabantay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adka abid ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisu ay ka qaadaba la odhan karaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Waxaana hadda la sheegay markaasi oo ay ku dhawaaqeen komishanka anshaxa iyo ka hortagga musuqmaasuqa ayaa ku dhawaaqay go-aan yaable, kaasi oo ay yidhaahdeen mas-uulka haya markaasi xil ama hogaanka dowlad deegaanada ka tirsan musuqa wax ka qabsaday oo aan hantidiisa diiwaangelin ninkii soo sheega waxaa la siinayaa bidheen hantida uu sheegay 525 ka mida. Turtoba deegaanada qaarkood ee Itoobiya waxaa laga bilaabay in hantidii la diiwaangeliyey la barbar dhigo dakhliga maamulka soo gala. Haddaba waxaa jirta haatan tallaabada ay qaadeen guddigan markaasi anshaxaya musuqmaasuq kahortagidoodu in ay ku soo socdaan deegaanka Soomaalida soo qaadan markii uu horeysay maamulka dhexe ay markaasi la xisaabtay aynu ku bilowna barnaamijka Mustafa Cagtar jabhada oromada. Waa tallaabada ugu adkayd ee marka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka qaadayso dhinaca madaxweyne Mustafa Cagtar maamulkiisa. Waxaana hadda jirta in deegaanka Soomaalida farta lagu godayo ama lagu eedaynayo Soomaalida ha ahaato iyo xitaa Itoobiyaan kalaba ha ahaadaane waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida yahay kogu musuqa badan bay yidhaahdeen markaasi hanti badan lagu loonsaday. Waxaana la sheegay markaasi in dhinaca kale dadka mugta dhexdhexaadka u hadlaa ay qaarkood sheegayaan inay tahay marmarasiyo uu doonayo markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu birta dhaafiyo oo markaasi xukunka ka qaado Mustafa Cagtar maadaama ay siyaasad ahaan aada isku hayaan. Waxaana haatan la sheegayaa inay tahay tallaabadani mid markaa ah kama dambays, taasi oo in badan uu la darsay ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa la odhan karaa xaggu kasoo geli lahaa Mustafa Cagtar markaasi. Waxaana hadda la sheegayaa markaa in la dhiirigelinayo dhinaca maamulka gudihiisa baa la yidhi, oo qofkii soo sheegay baa la yidhi hanti uu markaasi ka qabsaday mas-uulkaasi deegaanka ka tirsan madaxda ahay, hanti uu ka qabsaday dee mugta shaqada uu intuu hayay oo aan diiwaan gashanayn, hantida aada soo sheegtaan 525 baa laydin siinayaa. Waa dhiirigelin lagu dhiirigelinaya marka ciid kasta oo ka tirsan maamulkaasi deegaanka Soomaalida gaar ahaan oo aada markaa isku eedeeya midba midka kala basaaso ayaa markaasi haatan shaqo loo abuuray baa la odhan karaa. Waayo Soomaalida ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay iyagu markaasi cadaawad iyo col had iyo jeer isku yihiin, midba midka kale uu yacni xaasid ku yahay baa la odhan karaa, oo markaasi waxa uu haysto u moogtahay iyo shaqada uu haya markaasi uu ka xaasidaa. Waxaana taas keentay inay isku basaasaan oo dhinacyada markaasi ay u arkayaan in dee awood ay leedahay ay markaa ka dacweeyaan eedaasi ahaata run ama been. Haddaba tallaabadan la qaaday hadda ee markaasi maamulka musuqa iyo moogtay ka hortagga musuqa iyo ay sheegeen in ay siinayso 425 hantidaasi lasoo sheegay, durtubaba rag badan ayaa la sheegaya haatan in ay indhaindhaynayaan oo xisaabinayaan hantida uu Mustafa Cagtar leeyahay iyo hantida ay wasiiradu lahaayeen markii hore iyo hantida haatan yeesheen. Waxaana bilaabay u helayay durtuba dabagalka ay xitaa shicibkii sabaynayaan iskabida marka maamulka gudihiisa. Waxaana haatan ay markaa oo ay ballan ku qaadeen markaasi guddigaasi anshaxayo musuqu in ay birta dhaafin doonaan, xitaa tallaabo sharci ayaa lala tiisanayaa baa la yidhi maamulka lagu helo markaasi musuqa. Shalay ayuunbay ahay shal markuu ka hadlayay madaxweyne Mustafa Cagtar in haddii xitaa xilka laga qaado aan warwar ka qabin oo ka dhawaajiyey markaasi warar badan oo laisla dhex marayaan hadda ay soo baxeen in Mustafa Cagtar xilka laga qaadayo la xidhayo su-aalo badan oo noocaas, xitaa wati saxaafaddu weydiinaysa Shalay Toole. Waxaana la sheegay haatan in lagu soo socdo nimankii markaasi maamulka dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo la soo jeestay, balse sida xaaladda ku dambeysa weyn eegaynaa barnaamijka intaas.